السلام عليكم وحن هل كان كووسو قد بنيا تلوين أنيقا إياذيقا بنوضا أنفعيسا تلوين كان وحي كسعتا قفكستا أو أنقارين دا صدنكا أما كجرا بلوغا صدمييدا تلاذا أوه ريسا إيان كلوو دايكارو واهو الولين والولكا ما أهن مد نلوشا دقوناكسن وحو بدلاينا أما كووسو كرلينينا مجران إلا إناد حنون إيس لهذا الكغادة ما هاني وحادعي كرتا إناد كول وشد وحيالا آذن قبن أما آذن حقيجين المركات صدن كجارتي لكن وحالا قولتلنا إن آذن الدنيا ذن مرنبا كول ولين ووح إسك عاذية هدي آذن حقيجين وحيالا بدن نولاش شر دماء هن إن آذن حيالا بدن آد جارتو إنت آذن صدن كجارين وحاتي ستا فرصد إن آد داشد أو آد وحبرتد كون آد داشد وحا آد جعشاهي قضب كحيقا عيبها أقبل waxaa dhici karta intaadan 30 sano gaarin in aadan aqoon sanayn ceebaha dhabta ah oo aad leedahay ama inaad ismoojiso adoo iska indhatiraya waxaa lagu la talinayaa inaad aqoonsato oo aad xaqiiqadaada ogaatid aadna qiratid waxyaalaha ceebahaaga ah kadibna aad xal u heshid sidii aad u bedel lahayd oo aad ku wanaagsan ugu soo dar lahayd noloshaada qodobka xiga qiimee waqtigaada intaadan gaarin 30ka أما كدب مركي آد جارتو وحالو باهن يهي إناد قيميس وقتيادة أو أكو حساب سنادو آدنا كل من وقتياغا وحياليه آد إبل كل من جرتي وقتياغا أو آد ديعدا وعمرقاقي أو آد ديعدي هكو ريجن مقاحيها إي وحي لها الماما أذيقو وقتياغا ديليا هدا بساميسو جدول نلوليد أو بدبادنا ينالوش هذا قضب كحيقا برو إناد داد كعفيسو waxa hubaal ah inta aadan gaarin da'da 30ka inaad iska ahayd qof iska dib iyo muran badan sababtoo ah waxaad ahayd qof iska dhalinyaro ah oo gafaf badan ay ka dhacaan waxaad ogaataa marxaladda aad hadda marayso inay tahay mid aqli iyo degenaansho ku dhisan dadka u fur laabtaada iskana saamax adigana dalbo in lagu saamaxo qodobka xiga shahaado jaamacad kaliya oo xaba ma tarto waxaad ogaataa haddii aad marxaladda da'dan soo gaartay inaad ogaatid cilmiga inuusan ahayn shahaado la wato oo keliya waa inaad taqaanid wixii aad soo bartay noqotaana mid ku anfaca waxna ugu tara ummaddiisa keliya ha ku faanin shahaadan wataa casrigan aan nool nahay maanta cilmiga waxa uu yaalaa meel walba waxa uu iska yaalaa internetka waxaadna wax walba oo aad u baahantahay inaad barato ka heli kartaa qadka waliban adigoo ku baranaya si bilaash ah haddaba noqo mid la jaanqaada cilmigaas oo waxna bedeli kara samaysan karana xirfado kale qodobka xiga noloshu mar walba uma socoto qaabka aad adiga u dhigatay waa inaad u sii diyaar garowdaa waxyaalaha kaa soo wajahaya nolosha inta aad ku jirto safarkeeda waa inaadan isdhiibin cadow hortiis waa in aadna awood buuxda u yeelataa inaad wajahdo caqabadahaaga aadna xaliso adba waad dareemaysaa dabcan marmarka qaar hadafii iyo qorshayaal aad dhigatay inaysan noqon saad u rabtay muhiimaddu waa inaad aqbasho say u dhaceen aadna xal kale dhanka kale ka raadiso aadna ka tanaasulin hadafyadaadii keliya aamin inaad gaari karta hadafyadaada dadaalna samee qodobka xiga diiradda saar ahdaaftaada sidii aad u xaqiijin lahayd haddii markii hore aad dejisatay hadafyo iyo ujeedooyin laakiin aadan qiimo intaad qortay ka badan aadan siinin markaan waa markii la rabay inaad daba orodid xaqiijinta ahdaaftaada waqtigu wuu isgurayaa waa uuna kugu yar yahay sidaas darteed marnaba ha ka istaagin wadadii xaqiijinta ahdaaftaada qodobka xiga jooji caadooyinka xunxun ka istaagida caadooyinka xunxun waa caado walbo xun dabcan adaa yaqaana caadooyinkaaga xunxun ka qaado go'aan inaad iska badasho caadooyinkaas adoona u fiirinaya sida ay u kala xun yihiin waan ogahay inaysan sahlanayn sida lagu joojiyo caado loona dabaqo mid cusub haddana waxay u baahan yihiin caadooyinkaas sabar iyo dadaal qodobka xiga weligaa ha baqin ha ka baqin weligaa wax kuugu soo fool leh ha muujin wax cabsi ah oo nolosha ah muuji geesinimo aad ku wajahayso khataraha nolosha iyo waxyaabahay ku hor keento sidoo kale ka faa'iidayso fursadahaaga nolosha
hana ka baqin inaad ka soo bixi kartid iyo in kale, laakiin go'aan qaado oo keliya. Dhacso xaqaaga aad leedahay, hana u joojinin fikradaha ay leeyihiin dadka kale. Qodobka ugu dambeeya, sabar sabar. Mar kale aan ku celiyo, sabar sabar. Weligaa ha u murgoon waxaad gaari weyday. Noloshu waa imtixaan badan tahay, wayna dhib badan tahay, laakiin waxa kaliya oo looga gudbi kara waa sabarka iyo dulqaadka. Inaad u samirto waxyaalaha aad jeceshahay inaad gaarto, dabcan waqti bay qaadanayaan, waxayna u baahan yihiin adkaysi iyo samir. Isla waqtigaas, maadaama ay marxaladda da'daadu isbeddeshay, waa inaad isbartaa inaad cagaha dhulka ku hayso. Intaas ayaan maanta jeclaystay inaan talooyinkeena ku soo gabagabeeyo. Haddii aad talooyinka aan soo gudbinay wax uun ka faa'iiday, fadlan leeg saar muuqaalkan. Hana hilmaamin inaad ku soo biirto kanaalkeena waxgarad. Mahadsanid.